magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa shalay ku burburay laba diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca kuwaasi oo la sheegay inay sideen gargaar loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadaha roobabka ka da'ay halkaasii labadaasi diyaaradood ayaa mid waxay gargaar u siday shacabka ku nool degmada Buuna ee Waqooyiga magaalada Wajeer kuwaasi oo ay saameeyeen roobab xoogan oo ka da'ay halkaasii diyaaradahan gargaarka siday oo noocoodu yahay MI-17 oo ay leeyihiin militariga dalka ayaa dhacay daqiiqado yar kadib markii ay hawada gashay dhaawac ayaa soo gaaray dadkii saarnaa diyaaradda waxaana loola cararay isbitaalka iyadoona dadka ku dhaawacmay ay gaareen ilaa 3 ruux sidoo kalena diyaaradda labaad ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha Wajeer deegaanka Arbajahan si ay u soo daadgureyso arday ku xayirnaa halkaasii oo uu roobku ku haleelay weli dowladda Kenya kama aysan hadlin diyaaradahan shalay burburay balse waxay ku soo aadeysaa xilli guud ahaan dalka Kenya ay ka da'een roobab wata fatahaado waxaana la soo warinayaa in magaalooyinka qaar ay adag tahay in la isugu gudbo kadib markii wadooyinku gabi ahaanba ay wada xirmeen Bushra Cali Nadiir CBA magaalada Waafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, FSC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo celin kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.